Mas'uuliyiinta gobolka Mudug ayaa qeylo dhaan ka soo saartay Mas'uuliyiinta gobolka Mudug ayaa qeylo dhaan ka soo saartay xaaladda ka taagan gobolkaasi iyadoona kulan arintaasi la xiriirta gaalkacyo ugu dhacay waxa uu kulanka ka sheegay gudoomiyaha gobolka Mudug in halkii ugu sareysay ay ka taagan tahay cudurrada faafa iyo abaarta. Waxa uu si cad u sheegay dowladda hoose inay maalintiiba aaska ugu yaraan 2 ruux oo gobolka ugu dhimanayo cudurro iyo kaajo. Waxa uu dadkaasi ku sheegay inay yihiin kuwa danta yar. Waxa uu intaasi sii raaciyay in dadka qaar meydkooda laga helayo bananada, waxaana ka mid ahaa nin xoogsad cadayla ah iyo haweeney dan yar ahayd. Dhibaatadu ma aha biyo la'aan keliya, waxaa dhacay quudkii la cuni lahaa laftiisiiba qiilqiil galay. Xilligan aan joogno oo ay Ramadaan tahay oo maanta ay Abriil tahay, 16ka Abriil maanta ay tahay, waxaa jira qof jooga gobolka Mudug oo bakeri biyo ugu yeer aan heli karin. Iska daa wax kale, runtii waa arrin xanuun badan. Waxaa la rabaa dadka inay gartaan nabcada haysta oo afuray oo ladan oo degan oo qabowga jooga inay dadkaasi inay la mid yihiin gartaan. Ilaahayna uusan kala jeclayn ee uu iyaga ku imtixaamayo. Waxaa la rabaa dadka qurba joogta oo gobolka ka soo jeeda dad qeyb badan bay ahaayeen, meelaha joogtaanba ganacsatada East Africa degan iyo dadka qurbaha jooga oo dibadaha jooga waa gurman jirteen. Waxaa la rabaa gurmadkiina sida ugu dhaqsaha badan inaad ula soo gaartaan dadkaas walaalihiina oo dhiban oo dhibaatadu hayso. Biyihii kaliya ma aha, biyo iyo baadba waa seegeen dadkii. Waxaan si gaar ula hadlayaa dadka reer Gaalkacyood iyo ama dadka degmooyinka magaalooyinka jooga. Magaalooyinka waxaa ku hareereysan barakacyaal, waa lagu baktiyey. Maalin dhowey gabar baa ii timid, waxay tiri waxaan joognaa Kaam 380 qoys degan tahay. Meel adduunka ka jirto waxna la ka siiyaana ma jirto. Runtii aad baan ugana kuwa kale baa Zakariya Cusmaan Cabdi, 40 City, Jawaar.